dhawaada warka habeenimo ee calansiida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar kumbeelka furodaabo wararkii ugu dambeeyay waa habeen sabti ay soo galayso qodobaha xasaasiga ah ee noo soo socda fadlan nala joog madasha xisbiyada qaran oo taageero u muujiyay gudoomiyaha aqalka sare isla markaasina soo garab istaagay madasha xisbiyada qaran waxay si buuxda u taageersan yihiin go'aankii uu aqalka sare uu kaga hor yimid wax beddelka lagu sheegay ama lagu sameeyey xeerkii ay guddiga wadajirka ahi ee baarlamaanka federaalka soomaaliya u gudbiyey gudoomka labada aqal kuna saabsanaa dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal islamarkaasina gebi ahaanba lagu beddelay baarlamaanka markii la geeyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane cabdi xaashi cabdulaahi ayaa xusay in la been abuuray xeerka uu maalmahan ka doodayay golaha shacabka kuwaasi oo qaarkood la ansixiyey isagoona ku tilmaamay xeerkaasi in lagu sameeyey wax ka beddel aan sharciga waafaqsaneen isla markaasina aanan ahayn kuwii ay soo diyaariyeen guddiga isku dhafka ah ee labada gole warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha aqalka sare ayaa lagu sheegay in xildhibaanada loo qaybiyey dukumentiyo ka duwan nuqulkii ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ahaa ee labada aqal balse hadalka gudoomiyaha aqalka sare waxaa beeniyey senator kale oo taageersan xukuumadda farmaajo iyo khayre iyo golaha shacabka qaabka uu wax u wado islamarkaasina gebi ahaanba kasoo horjeestay si kastaba ha ahaatee senatarkaasi kasoo horjeestay qoraalka cabdi xaashi ayaa waxaa la leeyahay wuxuu gacansaar la leeyahay dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee xisbiga madasha qaran ee hogaamiya sheekh shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud iyo lix kale oo xisbi oo siyaasadeed mucaarad ah ayaa gebi ahaanba isgarab siiyey cabdi xaashi islamarkaasina kana soo horjeestay fila soomaaliya waxyaabaha ay buunbuunineyso islamarkaasina sharciyada ay beddeshay dhinaca kale isla qodobo xasaasiya ayaan ku jirnaahay hal qodob oo muujinaya tuhun weyn iyo in qoraalka cabdi xaashi uu sax yahay islamarkaasina laga qaldan yahay ama baarlamaanka federaalka soomaaliya la horgeeyey waxyaabihii lasoo sameeyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi ayaa arbacadii soo saaray qoraal uu ku sheegay in xeerkani ay ka doodayaan golaha shacabka ahayn ama uusan ahayn kuwii saxda ahaa ee guddiga labada gole ee soo diyaariyeen warsaxaafadeedka gudoomiyaha ayaa dab ku sii shidaya siyaasadda soomaaliya oo markii horeba ahayd mid aanan lahayn salfadhiyo iyo xasilooni darro islamarkaasina aad u kacsaneed ayaa iminka waxay maraysaa meeshii ugu xasaasisaneed waxaa jira hal qodob oo markhaati u noqonaya cabashada gudoomiyaha golaha aqalka sare kaasoo ah dooda baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka ayaa waxaa diidan dowlad goboleedyada dalka waxaana ka muuqata orod iyo boobsiis waana waxa sii xoojinaya qayladaanta gudoomiyaha cabdi xaashi ee aqalka sare sidoo kale dooda aqalka sare ayaa waxaa markhaati u ah doodii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada taasoo ahayd in madaxweynaha ka codsadeen in marka hore la joojiyo sharciyada baarlamaanka hor yaalla iyo kuwa laga soo gudbiyey oo ay qayb ka yihiin kuwa muranka dhaliyay islamarkaasina gebi ahaanba la beddelay laakiin madaxweyne farmaajo ayaa ballantii uu soo qaaday dhexda ka kala jibiyey ballantiina ugu baxay dhammaan madaxweyne farmaajo ayaa dowlad goboleedyada ka ogolaaday codsigaasi inkastoo uusan weli dhaqan gelin dalabkaasi ayay dowlad goboleedyada u jeediyeen kulankii uu u dambeeyey ee dhacay isniintii todobaadkii lasoo dhaafay ee la yeeshay madaxweyne farmaajo islamarkaasina uu yidhi waa la baajinayaa doodaha iminka baarlamaanka ka socdo puntland iyo jubbaland ayaa durbadiiba gaashaanka u daruuray islamarkaasina sheegay in madaxweyne farmaajo uu ballantii ka baxay baarlamaankana ay sii socdaan sharciyadii la ansixinayay ee khilaafka badan dhaliyay islamarkaasina madaxweyne farmaajo ballantii waa uu ka baxay puntland iyo jubbaland ayaa labadaba qoraal ay soo saareen ku sheegeen in dowladda ay ka baxday ballanqaadkii uu madaxweyne farmaajo sameeyey isniintii lasoo dhaafay wararka ayaa sheegaya in la doonayo in dhammaan xeerarkani la ansixiyo ka hor kulanka madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku beegan 5-7 July taas oo muujinaysa boobsiis la rabo in wax lagu marsado islamarkaasina gebi ahaanba uu doonayaa madaxweyne farmaajo khayre filla soomaaliya inta aynan wada kulmin madaxda maamul goboleedyada dhammaan sharciyada hadda hor yaalla baarlamaanka federaalka soomaaliya lagu murunsan yahay in qalinka lagu boobsiiyo halkaasina lagu saxiixo waxaa sii xumaanaya khilaafka u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka soomaaliya waxaana la aaminsan yahay in filla soomaaliya ay gadaal ka riixayso baarlamaanka federaalka soomaaliya uu hogaamiyey mursal maadaama mursal kursigiisii uu yaallo filla soomaaliya mursal maadaama uu aad u taageersan yahay madaxweyne farmaajo ayaa iminka gadaal ay ka riixayaan islamarkaasina weerarka cad ee ku socda gudoomiyaha aqalka sare dhammaan ay u kaashadeen si kastaba ha ahaatee madaxdii hore ee qaranka oo ah mucaarad aad u xoogan ayaa iminka garab siinaya gudoomiyaha aqalka sare ee doonaya in dalka uusan god dheer ku dhicin islamarkaasina wax walba oo qaldan la saxo maadaama waraaqihii sharciga ahay gebi ahaanba baarlamaanka la baalmarsiiyey la keenayna waraaqa filla soomaaliya lagu soo qorqoray gudoomiyaha aqalka sare master cabdi xaashi oo farta ugu yeeray gudoomiyaha shacabka golaha shacabka master mursal islamarkaasina ka biidiiday
gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya mudane cabdi xaashi cabdullaahi oo u warramayay b b c da laanta afka soomaaliga ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan khilaafka u dhexeeya golihiisa iyo kan golaha shacabka u hogaamiyo gudoomiye mursal cabdi xaashi ayaa sheegay inuu u yeeray mursal si ay uga wada hadlaan xiisadda u dhexeysa labada gole iyo afarta xeer ee lagu muransan yahay ee dhammaystirka doorashooyinka balse wuxuu tilmaamay inuu ka diiday sida uu hadalka u dhigay cabdi xaanshi gudoomiyaha aqalka sare ayaase sheegay in wax eed ahi uusan lahayn gudoomiyaha golaha shacabka mustar mursal balse wuxuu eedda u jeediyey cid kale uusan shaacin taas oo loola jeedo filla soomaaliya waxaan u yeeray gudoomiye maxamed mursal iima uusan imaanin balse isaga eedda ma lahan cid kale ayaa wadata ayuu yidhi gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday afarta xeer ee muranka badan dhaliyey ee haatan horyaalla golaha shacabka isagoo mar kale ku celiyey in la bedelay nuquladii ay soo gudbiyeen guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xeerkaasi haddii aan wax laga bedelin aysan wax shaqo ah ku lahayn golaha aqalka sare islamarkaasina aan loo soo gudbi doonin marnaba wuxuuna xusay inay u gaar tahay golaha shacabka sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntii wuxuu tilmaamay inuu ka talinayo in la isku imaado shirweyne ballaaran oo ay u dhan yihiin dhinacyada ay khuseyso doorashooyinka qaranka sida dowladda dhexe dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ah oo ka mid yahay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed si looga hadlo arrimaha doorashooyinka si kastaba ha ahaatee mar haddii uu ka biidiiday inuu u tago cabdi xaanshi halkaasi waxaa ka cad in ah arrintaasi ay meel xasaasi maraysa islamarkaasina cabdi xaanshi wuxuu ku baaqayaa wax soo mara aqalka hoose ama sharcigaasi lagu tuntay haddii aqalka sare la keena in aan anaga shuqul ku lahayn islamarkaasina marnaba aan saxiixi doonin maadaama haddii golaha shacabka ay soo saxiixaan aqalka sare la doonayo inuu saxiixo haddii uu saxiixi waayane sharcigaasi ma dhaqangalaayo sida warbixinta lagu sheegay dhinaca kale muuse biixi cabdi qof aanan wadan baasaboorka somaliland ma tagi karo soomaaliya ama muqdisho munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo lixdan guuridii kasoo wareegtay 26-kii juun ee sanadkii 1960-kii oo ah markii ay somalilan xorriyadda ka qaadatay boqortooyadii ingiriiska ayaa xalay lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ee jamhuuriyadda somalilan sidoo kale magaalada muqdisho ayaa si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda loogu dabaaldegayay sanad guurada lixdan guurada kasoo wareegatay 26-ka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi gudoomiyaha maxkamadda sare iyo garyaqaan aadan xaaji cali axmed gudoomiyaha golaha wakiilada mudane baashe maxamed faarax hogaanka saddexda xisbi qaran ee u cid kulmiya iyo wadani qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii hore ee somalilan wakiilo ka socday dalalka jabuuti etoobiya iyo turkiga qaar ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano siyaasiyiin ganacsato haldooro aqoon-yahano haween qaybaha kala duwan ee bulshada reer somalilan iyo marti sharaf kale oo tiro badan waxaa munaasabadaasi laga jeediyay hadallo salka ku haya muhiimadda ay maalintaasi leedahay iyo taariikhda muguuraanka ah ay xambaarsan tahay madaxweyne muuse biixi cabdi oo hadalka jeediyay munaasabadda ayaa ku dheeraaday halgankii gobonimo doonkii oo uu sheegay in markii lagu guuleystay ay somalilan gashay dhibaatooyin kale oo lama filaan ahi kuwaasoo kaga yimid midnimadii soomaali weyn waxa uu intaasi ku daray in somalilan horumar ballaaran oo dhinacyo walba leh ay ku taabsatay ama ku tallaabsatay tan iyo markii 30 sano ka hor ay ku dhawaaqday inay tahay dal ka madax bannaan soomaaliya isagoo xusay inaysan dhici doonin mar kale inay soomaaliya dib ula midowdo wax kasta oo dhaca ayuu yidhi mar uu soo hadal qaaday wadahadalladii ay la yeesheen dhowaan dowladda soomaaliya ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo wanaagsan ayna ka wada hadleen sidii wax walba oo dal daris ahay ee u wadaagi lahaayeen wadahadallada soomaaliya iyo somalilan wuxuu ku bilowday laba dowladood oo siman isla sidaasi ayuuna ku dhammaan doonaa wax ka yar ka jira haddii aan ka hadlo qodob ka mid ahi heshiiskii aanu la galnay dowladda federaalka soomaaliya oo isdhexgalka waxaan caddaynaynaa inuusan jirin isdhexgal siyaasadeed oo dhex maraya labada dhinac wuxuuna ku kooban yahay fanka dhaqanka iyo isboortiga soomaaliya waxayna ku tegi karaan oo keliya baasaboorka jamhuuriyadda somalilan iyo calanka somalilan innagu sida nafiisa ayay siinaysaa muqdisho waa loogu dhufanayaa wixii aan intaasi ahayn ma aqbalayno ayuu yidhi muuse biixi cabdi